odayaasha dhaqanka waxa garadka culimada diinka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka waa maamulka koonfur galbeed oo tiradoodii gaarayay 51 qof ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Baydhabo ayagoo jawaab ka bixiyay kulankii maalintii shalay ay yeesheen golaha malaaqayada koonfur galbeed oo tiradoodii gaarayay 29 waxaana ay baaq u direen dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyadoo sidoo kale golaha malaaqayada ee maalintii shalay ka hadlay doorashada koonfur galbeed isla markaana codsaday in dib loo dhigo doorashada koonfur galbeed waxaana ay sheegeen in taasi aysan ahayn mid loo igmaday odayaasha dhaqanka balse ay hooshoodii ay gabeen arintana looga fadhiyo in ay wax ka qabato dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed waxaana ay sidoo kale codsadeen in doorashada aan hal maalin dib u dhicin ay dhacdo xilligii looga talagalay iyagoo ka codsaday guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed in arintan maanta taagan uu wax ka qabto odayaasha hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa dadka digli mareflaaga ku dhahoy danta guud oo koonfur galbeed ku dhahoy dadkii dadka maamulay odayaalkii aan inta fadhiyo isu aragaasan warkaha ku weeri odayaalkaas walama ku jiraan sidii qodob aan ka hadalahay inuu shir ku jiraayid oo malaayiin oo qayb galay sidii qodobmeed koow jawaabo unuu jawaabana nimanka shalay inta ka hadalahayeen lama wala arantu doorashada iyo dadka u seeyto shughulka leesada iyo shaqadaas la kale saarto saddex doorka dawladda federaalka ee kala hadal doonta on wali arhaane luhura doob luhreeda dhaafta magaajay jabow malaage milyoon lahayn galeen aan qabna meeli linkan wadi mahayn anta may waa ha wadankan uu dadan doorani aqalka sare aan doorani madaxweyni aan doorani gudoomiye baarlamaan aan doorani aqalka hoose aan doorani taas dawladdu unuu metelas way waa haddadki una darsaniya ka jara dawladda dhexe laangma leh langii dawladda mucaarada waddanka burburiyi fadee tirgaryeeda kurdhiyadu waliinka darna taas mayli oo sheegane shownoofdayan yooba og yoo mas-uuliyadda saaranta dawladdii dhehe arrimaha gudaha yo mas-uuliyadda iyo saaranta baarlamaanka dawladda dhehe iyo mas-uuliyadda saaranta madaxweyne ra-iisul wasaare iyo mas-uuliyadda iyo saaranta may falaane sacdiliinka tirgali yani doorashada inay reednini ku dhiina sheegweynihii oo yani sadiidan gobolka noolay rabitaansho balaangii magal sagiin i kabiir eed madluu manela yani kudhumadihan oo yani asaag uda saaradeena waqtiga reedli dhekee iyo mal yani walmal doordaa utan haweerti ee eedan kuunyin hadalkan ka soo yeeray wax garadka culimada diinka iyo odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ayaa waxa uu daba socdaa iyadoo maalintii shalay 29 ka tirsan golaha malaaqayada koonfur galbeed ay ka codsadeen inay dib u dhacdo doorashada koonfur galbeed xasan cali daawud xasan sheelare star tv magaalada baydhabo